dhammaan ugaasha iyo madax dhaqameedka haldoorka halkan maanta isugu yimi wafdigiina la socday iyo xildhibaanadaba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa odayaashii iyo madax dhaqameedkii halkan ka hadlay iyo raggii kale haldoorka ahaa ee hadalka qiimaha leh halkan ka jeediyey. Hadalkaasoo nuxurkiisu ahaa in aniga oo musharax madaxweyne ah ay muujiseen taageero mug leh aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaan ahay musharax madaxweyne, waxaan u ahay musharax madaxweyne dhammaan shacbiga Soomaaliland oo idinkuna ka mid tihiin. Waxaan musharax u ahay Laascaanood, waxaan musharax u ahay Xeerigaabo, waxaan musharax u ahay Burco, waxaan musharax u ahay Berbera, waxaan musharax u ahay Boorame, waxaan musharax u ahay deegaan kasta oo Soomaaliland leeyahay. Waxaan insha allah niyaddayda iga jirta in isbeddel cadaalad ku dhisan aan sameeyo oo ugu horeeyo inaan xisbigayga dhexdiisa ka sameeyey. Waxaan leeyahay aniga laftigayga waqti yar baa i harsane, inta ii harsan inaan shacbigayga u adeego ayaan ku riyoonaya. Riyadaasina inay run noqonayso waxaan ka arkaa ballanqaadkiina idinka iyo shacbiga Soomaalilandba. Waxaan ka codsanayaa taageeradooda idinkana. Waxaan idinka mahadnaqayaa deegaankii ugu soo horreeyey ee aanan oo musharaxa aan cod weydiistaatiin si guud. Marka runtii erayo aan ku cabbiro mahadnaqaas way ugu kooban yihiin, laakiin mar labaad baan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Rajadayadu waxa weeye inaanu dalka hagaajinno, inaanu shacbiga walaalayno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay midnimada maanta burco ka muuqateen shalay ka muuqan baan aad iyo aad ugu idinka mahadcelinaya. Waana ku faraxsanahay barnaamijka xisbiga waxa weeye sidaa burca u walaalowday ee u midowday in dhammaan shacbiga Soomaaliland la walaaleeyo. Waxaanu doonaynaa isbeddel ku yimaada sharciyad, muuse xoog inagumu qabsan, xabadna inagumu qabsan. Doorasho ku yimi waad doorateen dhammaan deegaankiin, in badan oo shacbiga Soomaaliland ka midna way doorateen. Isagana waxaanu leenahay waqtigaagu dhammaanayaa, tulxaan la'aan dalka kaga tag. Haddaad doonayso tartan, waa kuu furan yahay tartanku. Dastuurku laba jeer buu kuu ogol yahay inaad tartanto. Doorashadii lagu doortay muran ha gelinin, waqtigeedii ku qabo, shacbiguna waa ku sugaya. Mas-uuliyad weyn baa ku saaran qarankana kaa saaran nabadgelyadiisa iyo ilaalinta sharciga. Waxaan leenahay sharciyada kusoo noqo, dadkana muran ha gelinin dastuuriya iyo khilaaf siyaasadeed. Waxaa Ilaahay ka warayaa inuu dhammaanteen jidka toosan inagu hagaajiyo, isagana kaasaynu ugu ducaynayna. Waa jimce, shacbiga Soomaaliland annaga waa noo siman yahay xisbi ahaan. Qof shacbi ah oo muwaadin ah oo aanu qofka kale ka jeclay ma jiro.
sidii halkan laga sheegay ninka madaxdii dib ma harheer waa mas'uul qaran kursiga ayaa dhale haduu deeda diidayo de kursiga iskaga digo haduu xanaaq ayaa diha ka digo wal caayay anoo madaxweynaha ma inta licay ma noqo ficaayo ma jawaabin mana oran hala soo xiro been baa laga sameynayay marka qaarkood dee dulqaadka madaxnimada oo looga baahan yahay waa sifooyinka madaxnimada ay ka mid tahay dulqaadka marka inan yaro facebook wax ku qora hadduu subaxii ilaa madaxweynaha la soo xiro waxaan ma sameynayno waa la xidhxidhi doonaa maxamed siyaad barra waa la yuuha loo keenay jarmalka baribarigii ugu dambeysay dhowr milyan oo katiinadood waa loogu talagalay qof kasta in lagu xidho xabad berigii dambe maraykanka lagu laayay xamar ayuu maraykanka ugu tagaalay nigeriyo wuxuu kuwii dadka siyaad xukumi jirtay dad waa loo jeel ku jira iga sii daysay miyir marka soomaaliland wuxuu doonaya inuu jeel ka dhigo muuse oo caaqilka xidho oo saxafiga xidho oo xisbiyahanka xidho ugu yaraan 10 sarkaal oo xisbiyada mucaaradka ka tirsan baa xidhan oo lagu xidhay uun muusead wax ka sheegta liisanka waxaana loo siiyaa inuu muuse wax ka sheegno ama ninka dee dalka haya sharciyad baana lagu siiyey liisanka waa xisaab mucaarida oo sharcigu ilaalinayo jiritaankooda aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa insha allahu siduu khayrku ku jiro ilaahay somaliland ha waafajiyo aniguna waxaan ballan qaadaya shaksiyaadna waa idin hor joogaayo maanta waa idin hor taaganahay inaan somaliland iyo idinku toona aydaan fartiideeyay idin haddii alla ka dhigo